macalinku cusub ee kooxda banooni lotte hilaa cabdiqani maxamed xasan kulmiya ayaa maamusha sharaf ansuub iyo ciyaartoyda kooxda city ujeedada sharafta baatay toole ka dhiri geliyay kooxda dadaalkii aan ka jartay in yamil fayl ku dirtay horyaalka heerka koowaad ee degmada walaweena sharafta baa ku qayb galay macalinka xulka banooni lotte degmada walaweena xogayaga xiriirka olombigada degmada walween iyo masuuliyiinta kooxda banooni lotte hilaa walbana kooreen goobta city ku hadlay macalinka kooxda hilaa walbana suu warbi ujeedada sharafta ansuumaya markii kuroyto aan mahadnaqo waa dhamaan ee suuliyinta kooxda FC Hilaa iyo maalinka digmada iyo sidoo kale xogayaha oo xafladan waa sharaftan oo kusoo qayb galay dhamaan yartay intii isku qayb galay ee aad iyo aad ma asnaa ee sharaftan jeediye ma haytay madama ee horyaalka lama kulan masniin dhiminto lamadaas kulan una niigato ee ka Hilaa ahaan final niigato intii una arimaas horta kuwan qaashno iyo inta aan iska koyni ee dhamaantiin oo aad u maasintaan ee sidii si ogtaan kooxda markii oo aan halkaan la wareegay hal kulan aad leeyahay maasha Allah halkaas kulan barbaro si ninka dhamaaday kulamada soo socda insha Allah intii guuleysto rajayaan ujeedada kulmeel aan isku ma ku midta intii una horta oo laabtaan una isfurno una isduayna si oo kooxdan hore in kasoo to ee hajbaas oo sun wadanka oo dhowr sano kuma ganaayeen dhiniga kale macalinka xulka banooni lotte degmada walaween ustaad xasan iyo hoggaamiyaha xiriirka olombikada degmada walaween waba iyo macalinka cusub oo koomaha nagana asharafta soo soobi dhamaan waa idin salaamay dhalinyarada isugu timid meeshaan ee kooxda Hilaa ee gudoomiyaheeda iyo dhamaan ee tababarahooda waa idin salaamay xafladan aan kasoo qayb galay een aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxa loo baahan yahay in maarta kooxaha kale ay ku deeyaan si loo gaaro horumar oo tiigsile maxay yeelay kooxda markii la isu keeno qof la helo oo isu keeno kooxda oo maarta waxyaabo badan maarta waxa jira oo dadka kala tagsiin kara si la isugu keeno kooxda qalbigooda isugu furmaan ay maarta horumarkooda ku dadaalaan waa wax aad u weyn oo maarta hadda ay ku dadaalayaan maarta kooxdan Hilaa insha Allah kulli waxaan u rajaynayaa haddu ilaahay boqorka aan may dhihin kooxaha kale inay ku deeyaan sida kooxaha la isugu keeno ay aad u fahmaan insha Allah aad iyo aad ayuu mahadsan yahay tababaraha kooxda Hilaa Cabdiqani Maxamed Xasan aad iyo aad ayaan soo dhaweeyaynaa waa aad iyo aad in ka faraxsan yahay inaan ku qayb galay kooxda Hilaa asha sharaftan leen ka talagalay in la dhiir geliyo naadiga kooxda Hilaa waa in aad rajayo kooxaha digmada dhamaantii oo ina rahaan sida soobeyda kooxda Hilaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh kooxdan ma baantu ku mahadnaqay tababarehay Cabdiqani Maxamed Xasan ee may balena abwaane aad iyo aad mahadsanta ee may ba sameeytay ficil oo aad iyo aad mudan in la kadeysado ee hadii uu eno ciyaartoyda kooxda kubad cagta FC Hilaa may ba kelena aad iyo aad mahadsanta ee ahaanay markii in koorayto aadan in sameeyto casha sharaftan maybaasin leena hor in socda een salaami dadkan kulan geega kooxmad agta FC Hilaa maal gudoomiya tababaraha dhamaantiin sin salaami maazala geega oo sharaf sameey ya tababaraha deeke iyo abwaanka dhamaantiin sin salaami maybaasin leeyahay hormar fayle insha Allah hal dadaalooy dadkii doonaya sameeyay daa insha Allah dhamaantiin FC Hilaa dhamaantiin salaami assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ano ah kaptanka kooxda FC Hilaa maasha Allah ee aad sharaftan oo ognin sameey aad iyo aad ka faraxsana maasha Allah ee ayartooda FC Hilaa ee meel uu ku baahan yahay mar walba inay dadaalaan ee markay taa lama kulan iyo sanin hore lamada kulanna may nagaday ina final amal ina iyo markay taa ayartooda meelaya mar walba qof walba ee ina isu dadaal caalamiyeed mar walba laazimo markay taa qofku markay isoo oo nafsadis dhiba caalamiyeed ay marka ee caalamiyeed wal intaraasi markay taa ee aad iyo aad maasantaan anga dambeentii masuuliyiintii ciyaartoyda ayaa ku qayb galay asharafta meelaysay tii ku hadaleen maasha Allah xafladan ciyaartoyda ku mid ah masuuliyiinta oo FC Hilaa ku mid ah dhamaantii oo soo qayb galeen ee meelana abwaane shaqo adag iyo sugooyte ee
shaqadan ninkii guudi oo waajib shaqo soo baa Ilaahay ko dhigo maasha Allah xeerkan uu higsidoyno ay FC Hilaal xeer ku wanaagsan aan daarno yar jeen insha Allah bin Ilaahay kariim oo hadda oo xeerka koowaad oo horyaalka oo gabagow maro maadaam oo hadda oo aqabad badan horyaalo oo lama kulan adag oo nisugayto oo maani ata lamadaas kulan ma ahan oo uni oo isku dhilaan ma waayo final ahan inta Mike Burar jeewa kooxda FC Hilaal dhamaanto yartoodiyo macallinsho inay meel wanaagsan ay daaran oo xeerka koowaad aad iyo aad aan ka maxdaliyo hortaas xafladan caawa ma ay xaflad oo mana yar yar ma ay oo ma ay tahay xaflad oo aad ahayn.